انها اقولها المسلسلات مسؤولين انت كلي هلك الجوكتر كان عسى تذا ويقوه الرئيس سلام جروب دمانتي وسلام انت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رونت اشترف وين بقيت هاي مانت انان هلك جوكتر اني مانو وروح دو مدر وان كده يحدي ومشروع موجينا يا هورو مركة وحنا دي يادو تاقيري دونا عيد كستا oo dalkan maal gashata oo rabta inay horumar geysto maadaama waqti badan la hadlayay waxaan dhiirigelinaynaa si guud iyo si gaar ah anoo shakhsiyan waan sii dhiirigelinayaa guryaha mid baan ka qaadanayaa diilaha sidoo kale waxaan kula dardaarmayaa dadku inay halka soo degaan runtii intii aan taagnayn magaalada kuleelkeeda iyo hawadaana aad ii soo jiitay waxaan kaloo sidoo kaleeto maayirka iyo gobolka aan horeyna ugu jireen haddana ku adkeynaya farayaana intaan balaankii eriyada hadda la hagaajiyo oo dhibaatadii boosaaso dii hore naga qabsatay hadda tan naga qabsan sida ugu dhaqsaha badana loo fuliyo adigis wadada xagga aan soo marnay waa in laga joojiyaa baabuurta ka guraysa niiska guraysa oo magaalo horool badan kaliisa waxaan rajaynayaa dhulkan inaan dhisanno oon ku dhiiranno oon aaminno inaan anagu aaminno oo ummadda kale ee maanta raadinaysa maalgelintan u soo jeedno iyadana waa muhiim waxaan kaloo shirkadda kula dardaarmayaa shaqaalaha ajnabiga ah waan u baahannahay laakiin waxaan u baahanahay dhallinyaradeena inaan dhiirigelino wixii aan laga maarmi karin una inay noqdaan cidda la keenayo cid kastoo la keenana cid lagu lamaaniyo wax ka barata oo waayo dhallinyaradeena shaqala'aan fara badan baa haysa inaan mar walba tababar la-aantaan keenaysa aqoontarra maa jirto waxaan rajaynaya iyadana intaa la dhiirigeliyo waa faraxsannahay mashruucan iyo mashaariicda kale ee shirkadu waddo dowladduna way soo dhoweynaysaa kuwa kaloo la midana way soo dhoweyn doona waxaan rajaynaynaa haddii ilaahaydmo arrimahan oo dhan inay qayb ka qaadan doonaan istiqraarka iyo degenaanshaha iyo nabadgelyada waxaa kaloo ii muuqanaysa cid kasta oo dalkan ka naxaysa iyadana dhinaca nabadgelyada inay gacan weyn ka geysato haddaan nabadi jirin horumarku waa adkaanaya dowlad ahaan waa naga go-an tahay inaan bulshadeenna annagoo kaashanayna wixii dalkan danihiisa horumarkiisu ku qaadanno aad baad u mahadsantihiin waana inii baarikeenna allah ibaarka.